بسم الله الرحمن الرحيم هل كان يوا تلفزيون كعالمي يا يونيفرسال يا مركله يا برنامج كاني رايقه وتضبط لها ها وداود يا لاتكد يا تان ما لابد ان ادري ذا كمدا ادينكو مركز فكر كينا في يوكد يبتهدل بقضب كمركز يلقى هدليو تضبط كاني يا برنامج كان رايقه يا تلفزيون كعالمي يا يونيفرسال وعوكساب سينيا هي الرماها لحريره صوماليا يا صومالي لان دتك صوماليا وقت يدي وجودن بي يدغوها دوحا كوبا تي صوماليا يا صومالي لان waa markii hore ay ahaan jirtay Soomaaliya oo kaliya laakiin marka laga soo bilaabo 1990kii Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day iyadoo ay ku beegnayd 18kii bishii May laakiin intii aanay ku dhawaaqin 1990kii 26kii June 6kii ayay gobolada waqooyi ee Soomaaliya xornimadoodii ka qaateen Ingiriiska kadibna waxa ay go'aansadeen in ay walaalahood koofureed oo sidooda lagu meesan jiray ay ku biiraan markii walaalahooda koofureed iyaguna xurriyadda ay heleen 1 bishii July ama 7 sanadkii isla 1960kii labadiiba way midoobeen waqooyi iyo koofur waxayna noqdeen jamhuuriyadii Soomaaliyeed taasina waxa ay keentay in dad badan ay aad ugu farxeen halgankii gumeysiga lala galay iyo dagaalkii lagu qaaday inay xoroobeen labada gobol ee waqooyi iyo koofur kadibna ay noqotay in markaasii ay jamhuuriyadii Soomaaliyeed halkaasii ay ka aasaasanto waa xilligaasi ka dambeeyay waxa la ahaa Soomaaliya iyadoo dhab iyo dheefba la isku qabay laakiin colaadihii sokeeye ee lagu afgambiyay xukuumadii dhexe ee militariga ahayd ee general Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxa ay noqotay kadib qulqulatooyin inay yimaadaan iyo colaado dhexmaray guud ahaanba Soomaalidu meelo kasta oo ay ka degto gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya 18kii May shan bilood kadib dagaaladii dhacay 1990kii kulamo ballaaran ayaa lagu qabtay cuqaasha iyo odayaashii waxgaradkii aqoonyahanka Soomaaliland ama gobolladii waqooyi ay isugu yimaadeen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobollada waqooyi oo kala ahaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo magaalada Boorama ee gobolka Awdal ujeeddada ugu weynay waxay ahayd qaabkii iyo sidii ay u noqon lahaayeen inay gooni isu taagaan iyagoo arkayay koonfur dhibaato inay kala kulmeen shalayna 6kii markii ay tageen ay qaldameen taasi waxa ay keentay in 18kii May 1990kii Soomaaliland lagu dhawaaqo wixii ka dambeeyayna 18ka May si aada loogu riyaaqo aadna loogu xuso guud ahaanba Soomaaliland gudaheeda iyo dibadaha iyadoo ujeeddada loo weynaynayo ay tahay in markaasi la xoroobay oo la soo noqday dantiina la gartay shalay aan la garanin isla markaasina waxaa taa barbar socday aqoonsi international community ama mujtamac caalamka ay ka doonayeen Soomaaliland hoggaamiyaashii kala duwanaa ee soo maray intooda dhimatay iyo inta noolba maalinka maanta ah 2014ka weli aqoonsi lama siin Soomaaliland 22 sano iyo ka badan ayay baadi goobayeen Soomaaliyada kale waxay ku haysay wax la yiraahdo Soomaaliland ma jiraan oo Soomaaliya waa mid quraax dib ayaanu u midoobeynaa horena waa u midownay hadalkaasi waxa uu ahaa mid aan u roonayn dhagaha siyaasiyiinta iyo shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo dunida ay ka joogaan wadahadal ayaa la isku dayay in la abaabulo mujtamac caalamku warseed ka yahay oo u dhexeynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya heer wasiir iyo heer madaxweyneba waxaa lagu qabtay meelo kala duwan Turkiga oo ugu batee iminka wadahadallo ayaa ka jiray Turkiga ay isla Soomaaliya iyo Soomaaliland kaga wada hadlayaan arrinkooda dadka qaar waxay u arkayeen inay tahay arrin quman in la is farfadhiisto qaarna markay maqlaan waa la isor fadhiisanayaa arrinkaas way ka biyadiidsanayeen madaxa ayayna ka ruxeen su-aasha haddaba taagana waxa ay tahay Soomaaliland aqoonsi ma ka heli doontaa dunida su-aasha labadoo la isweydiinayaa waxa ay tahay dib ma loo midoobi doonaa Soomaaliya iyo Soomaaliland oo arrinku ma noqon doonaa laanta intay meesha ka baxdo Soomaaliya in la wada noqdo su-aalahaasi oo dhani waa kuwo hawada ku laalan oo ilaa iyo haatan aan jawaab loo haynin Soomaaliland waxa ay tabanaysaa dhibaatooyin badan inay kala kulmeen xukuumadii dhexe ee militariga ahayd ee uu hoggaaminayo Allah u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre waxay kaloo qabaan inay tahay mid aan laga fiirsan markii hore ee loo tagay dhinaca koonfurta marka la fiiriyo dhinaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya madaxda kala duwan ee soo martay waxay u arkayeen inay habboon tahay in dib la isugu soo laabto haddaba shuruudo lama kala dhigan markii hore iminkana xaalku waa murugsan yahay sida qof walba af Soomaaligaas u yaqaano madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxa uu ahaan jiray guddoomiyihii ururka SNM ka hor intii aanu ka goosan xukuumadii dhexe ee General Maxamed Siyaad Barre iminkana waa madaxweynaha Soomaaliland hargeysa ayuu ka dhoofay toddobaadkan isagoo ku socday magaalada Paris hadalladii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa wadahadalka Turkiga ka socda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland xaalkooda waa sidee
سوغارين تاكا جواب يا ديارة دا انتا انو كورين مدحوين سيلانيو محو يري حق شو بحكرس سومالي يا سومالي دور هذا الكود وصعنا يا انتو صعنا وين وضعنا انك وحنو رجلين انو كسو بحرو الدولة السومالي لا اعترافه وحنو كدن لها انو كدن لنا وحنو انو اعتراف كالسومالي لان يا بوزيشن كابا موقف كانو تاغن هاي الدنت انو كتشرتو المسلحة انو كتشرتو دريدنا كنا دعنو عالم كنا فاسينو رير سومالي انا ولا لير سومالي انو كنا دعنو تاغن دون النواطة يقولوا واحد دون انه سومالي لان دي بقول نقطه سوماليا اي يقولوا اي ربان انه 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 رعايه لكن وحال اذا كبل القارية طلب او مدن الليل هاي ما ها بوليسي دولتيت با هو بوليسي قروي وحقرا كوكوست او كنت شري او كوريس روي وحي قرا كنت شري او بكرتي ولا مدحويري احمد محمد محمود سيلانيا وحا ويري سوماليا سوماليا لان وحي كل ريحي سالنا على سوماليا لكن وحا كوين بويري go'aanka axdi qaramimeedka oo ah goosashada waxa jirtay wada hadalladan u dhaxay Soomaaliya iyo Soomaaliland waqtiyadii kala duwanaa ee la qabtay mararka qaar waxa ka qayb galay gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland sida wadani iyo waliba ucid laakiin waxaad moodaa iminka arintu inay taa ka duwan tahay gudoomiyashiina aanay ka qayb galin Faisal Cali Waraabe waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid mar walbana waxa uu ka hadlaa arrimaha uu arkayo Soomaaliland dalka iyo dadkaba inay dani ugu jirto isagoo Hargeysa jooga ayuu fikirkiisa wuxuu ku cabirayaa wada hadalka iminka socday sida uu arko Faisal muxuu yiri waa tusaale oo la tusay waa shirar ku dhaceen uu baaqdo meel diidaya lixdi wadane aanu qabanay way ka baxeen meeshii waxa uu qarteen wixii loo kaloqday dowladda Turkiga waxay ku leedahay keenteen miska ku midoobisiin iyo waxa uu haystaa in wax la midaynayo in la kala tagay miiska uma yahay oo tan aad u tagay marka waxa weeye waxaan arkaa in aan wada hadalani wax ka soo bixeen shalay tan waa maqliseen wuxuu ku hadlayay waxay si soo saareen principle of declaration iyo code of conduct aan samaysan waa shirkii wixii oo dhan wixii ka soo waa laga baxay hadda la leeyahay aan road map samaysan shirkii soo noqon doona hadda wixii la bilaabaya oo arkaysaa oo wasiirka cusubna ray cusub la yimid wixii horeba lama isdaba geliyay waxa idin qodobadii lagu heshiiyay ee biorytiska securityga qodobadani eriyoyinka aan ka heshiino in la koriyo oo la bilaabo in kuwa aan kala wada hadal seen biorytiska iyo security uu ka maalheen oo qodobada lagu heshiiyay la fuliyo laakiin maanta maalin la yiraahdo nagu soo darsan iyo ku soo darsan waagaag Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga ucid oo Hargeysa jooga waxa uu arkaa arrinka taagan iyo waxa laga hadlayaa inaan islahayn taasi waxa aad moodaa inay tahay mid is soo dhawaasho aanu muuqanin marka loo fiiriyo qaabka iyo sida ay wax u socdaan sida looga qayb galayo iyo sida loo wada hadlayo intaba mugdi iyo shaki ayaa jira dadka qaar ku jira dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay dhici karto in Soomaaliland ay soo noqonayso wada hadalkan kadib dadka qaar waxay aaminsan yihiin in wada hadalkan kadib iyo wada hadalka soo laqabtaba mar dambe aan dib la isugu soo laaba doonin taasi waa mid taagan oo aanan iminka aadna saadaali karin laakiin adigoo aad daawadaha naga daawanaya dacallada adduunka fikirkaaga fayoomaad ka dhiibatid iyadoo weliba ay soo socoto warbixin kale oo iyaduna tan ka duwan oo mar dhowaan idiin soo gudbin doono isla barnaamijkana ku jirta laynka telefoonka ugu horeeya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam ha walaal kusoo dhawo barnaamijka magacaaga halkaa joogtid waxaan joogaa waddanka Sweden magacaygana waa Maxamed haye Maxamed sidaad u aragtaa Soomaaliya iyo Soomaaliland mar dambe arrinka ka waran waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u wanaagsan haye waxaan ahay dadka kasoo jeeda khaasatan Khatumo haye waxaan leeyahay Soomaali ma kala gooyi karto haye alle midoobo kullay wixii dhibaato la kala qabanay kullay dad walba dhib waa la kala sheegtay haye qof walbana dhibaato way sheegatay dhowr isdeetankii kasideedeedka wixii koray wadan walba iyo deegaan walba xukuumaddii gacanka dhib waa u geysatay haye laakiinse in la isku samro oo la isku dulqaato ma ahan koonfur uu inay wax geysatay laakiinse rajiimkii markaas jiray unbaa wax geystay dhibka geystay laakiin marka dhibaato ay dhacdo in la iska wareysto weeyaan waxyaabo badan in laga wada hadlo waaye marka dhib dhaco dhibkana qola geysatay qolana waa loo geystaa miyaanay ahayn in aad loo lafaguro xaalku sida uu yahay sartu halkay ka qoronsan tahay arrimahaas maxaa diidaya
arintaas waxa diiday waxa weyn dad dana khaas ah wata oo siyaasada khaas ah u tahay sidii madaxda Soomaalida oo kala labada dhinac u dhinacay doonta ahaato dadun baa baashi murginay oo xumeynay maahan laakiin waa xaaladu waa dadka shacabka way israbaan dadka maanta hadda kiisa tagto dadku waxay ku leeyihiin annagu waxaan nahay Soomaali Soomaalina waa mid ma kala goyi karta laakiin dad dana siyaasad khaas ah wata unbaa dadkan hadaf beena iyo ka dhaadhicinaya Soomaalina way goysaa maanta waxa aaminsana Soomaalina hadii la gooyo sida South Sudan oo kale inuu dagaal ka dhex bilaaban doono Faisal Cali Waraabo taas annaga ma saadaalin karno aad baad u mahadsan tahay taa annagu ma saadaalin karno wax walba markii yimaadaan ayaa la arkaa aad baad u mahadsan tahay oo Swiss ka jooga iyo ka qaybgalka barnaamijka ra'yiga telefishinka caalamiga Universal laynka kale ee telefoonka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ah walaal magacaaga halkaa joogtid aniga magacayga Maryan Xarsiya la yiraahdaa waxaan joogaa magaalada London haye marka sideed u aragtaa Soomaaliya iyo Somaliland walaal Soomaaliya Somaliland horta wadanka Soomaaliyeed Ilaahay waa iska leh dalka iyo dadka iyo diintada oo sida Alla ka dhigay horta noqonaysa haddii adduunkan iska leh maamulo horta waa midda koobaad oo dhaftaa midda kale oo fikirkayga iyo siday Soomaali ay maaragtay inta wanaaga jacel ay ka shaqeynayso fikirada fiican yani markaan ka eegna hadaan eegana oo yani fikradeeda ka dhiibtana waxa waaye aboo horta Soomaaliya waa wadan hala waxaan ay dadkan buunbuuninayaan kulliiba waxaan u maleynayaa waaba taan horaba kuugu sheego saal ka dhigay noqone laakiin dalkan koonfuri iyo waqooyi waa hal wadan ma kala maarmo waa cadahay laakiin sideeda banaana dadka siyaasadda ka muuqda hal qabiil aan u aragnaa ee beesha dhaxa laakiin mid baan ku xusuusinayaa Soomaaliya degan ahaan marka la fiiriyo magaalo walba dadka Soomaalidu way isku dhex jiraan laakiin marka Soomaaliland iminka la yiri waa gobollo isku teedsan oo isku xiga oo gobollo kale aanay u dhaxeynin arintaas adigu maxaad ku diidan tahay juqraafiga si aad ula socotaa juqraafiga si aad iyo si weyn aan ula socdaa siyaasad ee tusad aan la socdaa waliba walaalkay haye waxaan kuu sheegaa hadda hata siyaasadda ee wadahadalada socda hal beela ka dhex muuqata been waayna ma idhi kartid waa shaqaana Soomaaliyana laakiin mas'uuliyiinta bilmatal ee ka soo qaad iminka wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya ayaa wafdiga hoggaaminaya dhinacan waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biix Yoonis marka maxaad see loo dhigi karaa waa laba nin oo ka kala socda labadii maqaam ee wadahadalku ka dhexeeyay ma dadka ku daba fiishan baad liiskooda la socotaa adigu walaal halo dantaan waa la socdaa marka siyaasadda in lagu daro ayay ahayd dadka gobolada kale dega sida maxaa ahayto Awdal iyo maaragtay Laascaano iyo dhulkaan kale bariga lagama qayb gelinin marka dadkana taalafteeda Awdal siyaasadda iyo Sool waa laga qayb geliyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Saylici wuxuu ka socdaa gobolka Awdal wasiirka caafimaadka Xagletoosi wuxuu ka socdaa gobolka Sool saa ulama socotid laakiin shicibku ma ogola mar walba waxaan aragnaa iyadoo dagaalna lagu qaado waana la laayo la yiraahdo aad baad u mahadsan tahay Maryan waan kaaga mahadcelinayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadatay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu cagmadhigo waa ku salaamaya magacayga cabdisalaam baaliyada London baan kala ha walaal kusoo dhawo barnaamijka maxaad oran lahayd fikirkaaga Soomaaliya iyo Soomaaliland walaala waxaan dhihi lahaa ilaahay horta soomaalida walaale khayr iyo abshir ha dhex dhigo haye dhibaatadii soomaaliya ka dhacday taliska militariga ahaa kuwa badan oo walaalo hargeysa jooga baa gobollada dhexe duqeeyay oo hiiro ay u yaqaan xoogaa halkaa iigu kaadi gobol ku duulay ma jiro laakiin dowlad dhexe ayaa jirtay dowladda dhexana dadka ku jiraahay gobollada soomaaliya ka soo jeedeen marka qaabka adigu wax u sheegaysaa waa qaab jabhadeed xukuumadii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre Allaah u naxariistay oo madaxda ka ahaa meelo badan bay dagaal ku qaaday markay u aragtay mucaarad inay ku yihiin gobollada dhexe gobollada waqooyi bari gobolladii waqooyi sida moola socota walaal halo xaqiiqada ha ka fogaane ma yista moola socota inay runta isu sheegna waa wax fiican dawladuna halkaas ay ka imaanaysaa haye laakiin walaalow waxaan ku waagaag waa gabar Soomaaliyeed oo runtii ka qayb galaysay barnaamijka laakiin fikirkeeda ka dhiibanaysay isla markaasina telefoonku uu ka go'ay laynka kale ee telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo halo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayo walaal kusoo dhawo barnaamijka magacaaga halkaa joogtid
مقعي وسهر علي فاجة هيا شو قال لدم بانك هذلا يا هيا ولال واحد دوا واحد ربعين عن فكري كذي بتوضع هذا الكسومالي لاني الصومالي يا هيا أنا جا فكري كي أنا جا سهرهان واحد شعلة هينا الصومالي لان دب ولا مدري وبين الصومالي يا هيا لأن أنا جا سهرة أباه وحلو دري والصومالي لان درت قال لكم وشرين هيا ما كائن كنا ده هدي والله مدوب لها يا غاوة الصومالية بروبلم كفران هايسته الليس مركا يجو صو أسلحية ودن كودي إدت كل هالشيء أي نبات صومالية كني قام مركا وحنا يدهن لكن وحا صورن كدرن يضون يبات دعري أو قبل الله وقوي نب كدع إلى حد إلى هنا ما قح كنا صومالي لا نبدينا كما شرتو فرجال سبي نقول صمين أيام بس كلا قوقو بيان مركا صومالية وحن وش يجي هذاكو إلى ها إلى هي أنت أي إلا هي أنت أي نبات كنا لما يسوع صوماليا أي أقولان يا صومالي لأن إنا وحقب صدين أو مدحوين لا يهين أو مام لا يهين أو تتر يهين ده إنا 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 أنا إنا أنا حتاوض هذا الكل هاي هالبعاد لقول لصي ويا لكن سهرة ماذا بحكون صومالي لا لكن سهرة هذا إذا جي ستيد وضع هذا الك وح أقولادي هجانك صومالي لأن يهجانك صومالي أيه وضع أقولادي سياسة الآن مجتمع عالم كنا ويلجر جاريان مرها دي سياسيين في الصومال لأن سياسيين في الصومال أي أقراضين وهذا الك محاك كنيجة هل بعد نقول لسي أدوك سبادو عري سنتاي الله الصومالي أنا وأنا ود عينا دتك وناكسن تد وناكسن ويا دتك هير الصومالي لان ودت جوبا وحيد عيوي دعين ما نصور نقنيان وأنا قدر وح كست قدر بيليهين لكن دينك كوكوري وياي وحن كوشيغي فرسان بالمركي النبي نورا عليه الصلاة والسلام هيا الصحابي اللو شيغي الصحابتي كميدة هاي دينو انو حديثي هيا النبي دا قصة صنع وثو الصحابي حديثي دا ورورين جري هيا طبعا ادنا ننكي ايو اصفرو ليلح الصحابي هبل ايا هيا وحيا بصيرة دي النبي دا قصة صنع هيا ننكي ايا فرس قاطي مدو سيس عدي ننكي بوتغي هيا وثووتغي ننكي او فرس كيسي نسا دمير كيسي مهوبو سنحي مران اوف افكا وقلينيه ساقو وثل سيوهي هيا ننكي باساو ويغي وثل يري ننكان انتا اوصو سعضي اي فرس كيسي بين وشيغي ورقا قادم ايو آدياد امي كتالفت دوان هوبين انا سيداد وشيغي سيديني تاي اي انكالي سار وكوم هادو علنيا آدياد بادو ماد سنتا ولالو لينك كلا اي تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو هلو السلام عليكم لينك كلا تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلو هلو ها السلام عليكم ولال عليكم السلام عقب دقيقة آب باكو سلام يا ها كسر دو برنامج ولال أنا وراكو سلام يا ما قاعد يا هلك أشوكتيد ولال ما قاعد يروح لي هذا بشير أحمد شاعر ولا غير هذا آب باكو سلام يا دود داس أنا عيد بارو قيمين يا هيا رنتي وحارو أركا أنا قاعد أركتيني الصومالي الصومالي لا ولا هذا القوة ها وحي ما أنت الصومالي أنا أحيد وحي الصومالي أحيد لبضه وين قرنا هنا سفيان أنا قاعد أسوق كوفيا وح أنا أركا حالك إن لو لو ميلود وكلدير قال لو كلتاعي هاي يعني دولة بارون هاي سميت بارون هاي واحد سود وين يسوق ما أنت مترتو واقرتي وحيرنت آيت لون غدا ونفسه وحيرنت آيت هاي وحوي حمرة دولة سبلا نو حيت ما توقنا سبلا نو حيت هاي وونا وحوي بيلا حد حي بيش حد حي سبلا لان بهذي شرف الغرفة واقرتي يبيلا عبارية يبيلا أوضل رتي وحوي دتك الصومالي لأن رتو حلو شيء يا هدي الصومالي لأن لقاها ولا هلا يو أي اعتراف دوني رتو إيه وهاي تصور يستنو يقول دفع سكول غدين ومعنا مو واحد لا هاي سلوك باكر لا ده مياه سلوك باكر سلوك باكر لو حكومة كرا تحام بحب كده ما كرا أدي أدي مو واحد سلا ده مركا هدي بيلو دي بصور يستان أو ترى ده إمنك أتشكتي تراك بدن كسر بيرتو حالكو اسبدليا وحباس بدلها لكن مركي أنا قبل دحلي دي أنا نبض كاهين ها إيه وحمة شنو مدشنا ده تنطع الله وحمة يلي وين يسوقنا حبيب والبوح كدعية حاجة وحبة يلعبني آد بعد ما تنتهي وكاجم هاد على يا برنامج كنا دجال قيب غايتها داود يا الولي واحد نجلس ساعتان تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال استوديو لندن يا برنامج كرأي جا محمد عبد يوسف واحد لبان كتر سن حلبان نظر الصومالية هرر وقتر سنان تري الدولة دي ده جنرال محمد سياد بره iyo dawladdihi ka dambeeyay sidii dawladdii carta oo kale oo ra'iisul wasaare ka noqday intii ka dambeysana xildhibaan ayuu ahaa mudane maxamed abdi yusuf waxa uu qabaa soomaali weyn waxa uu qabaa soomaaliya inay mid tahay oo xurriyada qaadatay lixdankii isagoo muqdisho jooga universalna u waramaya iyo barnaamijka ra'yiga maxamed abdi yusuf muxuu yiri gudbay midnimadii qaranka soomaali taariikhiga soo jireenka ahaa baa lagu xad gudbahayaa dastuurkii lixdankii baa lagu xad gudbahayaa kan haddii yaalay wax ka dambeeyo dhan baa lagu xad gudbahayaa
وأنا شور فل وشور فل هيو سيادة ده يسمع ده يقارن ماذا يمد حبنا ومد الصوان الواحد قد بهي وهي والله كل عين هي عادة وجدي تراديشن كها وها إن سومالي عد عد لوجويو أو قبل قبل لوجويو أو قبل بعال المال وغصره أي دي في جلينيسا دولة دون حق وماله أما رجت حق وماله إن شيء نوع عاصو كلا جلان أما شر نوع عاصو كلا كقب جلان عد أي من دي دوجها استان أو سيسنة مجرته واحد جدب لاب بريرة هي يدل كسومالي إن الشرعية إن لكالجويو لبد دولة يابينه وين سياس دردد وفتي عميش آذي وبحي وحان شرعي هاين وليغالتي عن لهاين وقرن كسوان وحلوية اللين يوية سياس دراد دينا وحاوي إلا جوجيان قبنا عنو مركاسنا مركي للاشي راهيو قبلو دو غوي مامول كهاد دو غوستاها كجيرا وإن كتن سولان شاقاشادا أي شاقان جمهوري دا الصومالي لان وإن كتن سولان ماشان لما جمهوري دا متالو جمهوري دي اللحدن كي دالتاي وافتير الله قادة كوبية اللحدن كي والحدود كذي اللي يعدي راس جنبوني أنت أود حيسة هل جمهورية بكجت اللي بكم جشتو مركز ضدك هذا الله هذا كاردي جهية مقرني ساي وضدك واحد جد بهية ضدك سواء أفتدي لقى قاضي أو أي كل شيء أيوة حرة إن نقص قسمين سومالي من ما ده وده شركة ده ويان سومالي تاريخيا هل جن كده وها سومالي وين بوا واجاك وا محمد عبد يوسف حلبان كترسن بارلمانك دلك الصومالي أو قبة صومالي وين هي إن لحدن كل حروبي ددال هي دجال دير هي ديك بدنا قطعة حرية دل هيستو سقو أركي يا بيرات الصومالية إن أنا كلاك قوم كرين أو تاي متقرعته أما متقرع لينك تليفونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلاو هلاو السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام والله كسر وبرامج كم قاعد يلك شوكتيد ولا النعيمة الله يراها ده وحن قصوا هذا يا لندن هيا ولا النعيمة وحن دوني فكرة ده إذا إنك ديبتو هيا ولا مركا أجمع دجوانك السلام يا سوى ناكسن مركا هرت حل دبان كان أنا جواب الله يا برو هدي أو رد فكرة ده قبعة أيشرين ها بريجي هراء ده وحن قبنا يا أنا فكرة ده مركي سومالي مير كقبتي بين وبد بعدين لهاي هذا مو واحد ده مير ملها سومالي ولا أنت ها مركا سحويان وحويان حرق مركو فر سلسلة مركا يمارت هاي وتصبح فرمو ها وما لقى قبتي مثل تعق مديو لكن مركو داتو ولا صار وريا دون حوج لأيال الجليا محددية. مركا كلها يا سوا سوا ما تحدي صومالي أها هدو مركي تصبح حلوة أي. ها. ما أنت واحد تلا إذا ما ترتوا وحوي وآل فاشن وش كذا سوي ندافع تاسي. وهاجاك إمنك وذا هذا الكتركي كقيم جلان وزير كأرمها دمدة الصومالي لأن هي وزير كأرمها جودها إيه هراء الصومالي سيد واركتها. ولا الوحى نواركا هرت ضد بدنا فكرة كلا الدول لبا حق مديقه وماشا كهد يا الصومالي لان ضد كان ماشا مرا يدد كان يقون ومارها حق مديقه هيا قبل لدو دم ضد كان وي كسو تشيدان لكن مركا مال لقامنا يدد أثر الصومالي يكسو عدد الصومالي وي قبل ولبا كمسو تشيدان عدبا مضح اوه هو وضع وارون مركا عشا كان اي ضد كان اي عقل قابك كفكرة يان انو كما اركو انا إلا قفكرة وحا وي الماشا وحا الله صعدو من لقاري يا مسلا ما قاريو وانقرتي مركز سوماليلاند بي هيد حد بي لهيد بورا لهيد يا اللي هي صد الدولة ده قنصين بي سوماليا وتكتي إن كان سوماليا وكسر نقطة سوماليلاند ما عنده رويدتي واقرتي حارة مم علينا يا فكرة دهن هديو ده سوماليا أي جروسنا يس أي عقل في يوقع تشعب رجع ماشة مريا ما يجين إن جوان كان ما يقعدنا شعب دوينا وين جوان دوينا ماشة تجي واقرتي جوان كيد دوينا بنا ماشة تاجن سلايانا وتجي وسيردنا ويتجي لكن شكله شعب كي تاجن أدي أدي بنك أجمع هاد علينا يا أديكوا برنامج كأجل قيب قلي لينك كلا أيان وجود بيا إيه برنامج كأنه رأيجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلا السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله كسر دو برنامج كا عد كا جوحن فيلي أنا قرن يو وفيس على ورايا وقدومية حسب جوعد إمن كوال هذا شيء أو واحد تري ولا كلا فوقي هاي أو واحد تري فكر كا جورا وحوها ضد كلا تجاي كسر على ريال أرنتا كورن ها هاونكم مغلا فيصل ها بسم الله الرحمن الرحيم توان وان كحنا نصدح قالوا حي سوكي وحوي حد حليبانكا سيد سوكي حليبانكا حليبانكا مجانا ساي ايا تلفون كي قالوا سعد تلفون كفيصل واحد حليبانكا سوكي يا تري
ها مركا واحد شايل حلبانك وشو هذا مركا هراء حلبانك وحوي وحوشي يا رب حلبانك وامدة ها مركا وحوشي يا حلبانك تلفونك يا جلسة حلبانك وحوشي وحوي هذا الكاغا اسمع صوت تقول هذا الدكتور كيلا قال كوبي لحن كينا نوغا نديني بقول كيف اللي تدواتي اللي تدواتي اللي قد دي تدواتي اللي حن قد دي ان مقالا سايد الدكتور كاس وحا كانوا الشيقية وحا وين كان ما كاي سميسينا نوغا كما نشرين وحا يلا سميسي قوانين كوحا سميسي صوماليا رور مالكي وكتري لولا دي سيد نمبا قبان كران وحا كانوا الشيقية انو حنبا كوان قران يا يو انو قعن كلها حسوقي كثيرة وها رجل دولة في محمد سياد برؤوش غين كله وهاد حسوقي كثيرة كلها فتحوا حلو شيء يا وهم في زمان تل لا تشوف ولا ما تشوف تشوف ولا كنا تشوف تو تشوف ولا سومالي سومالي إيطاليا ما أنت ما أنت سومالي إيطاليا ما تشوفته ما جوا حمتي قلا شو شيء يا دكتور إن أنا إسكت حمين إن أنا إسكت حمين ما جانا سو والنما ذي ولا ترى شلا سومالي ويل صعب يطلع ويهاد ما أنت هو تلتشوا الدنيا كلها هاي wax maanta ay noo qasbiyeen war hadalada tagaana ma jirto waxay nagu leeyeen magaalada si awood ay nagu joojin karaan ma jirto mid siyaasadeed iyo mid iyo midba Faisal hadaan ka dhaxgalo inta marka aad tiri adigu Faisal Cali Waraabe ayaa taa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid wada hadalada horey waad uga qayb gali jirteen mucaarad ahaan iminka kama aadna qayb galin mowqifkaagu muxuu yahay Soomaaliland gacan baan siin lahaa anoo gacan baan siin lahayn inay dad noqdaan inay maanta waa la haysta ninka ingiriiska Nicholas Keiva Soomaaliya xukuma marka waxa weey marka maanta iyaga ma baahnaa inoo baahna lixdankiina anaga nimi abayaasheeda yimi maanta qaladki abayaashay wanaag ku keenay maanta anaga saxnay alxamdulillah rabbil caalamin siyaasada Soomaali ku joogaysa dibaatana Soomaali uma la waxaan wanaag uma laha wanaag dawladda Soomaaliya ee Soomaaliland ugu dambeystii Faisal Cabdi Yusuf waxa uu sheegay taanki 1969 kii waqtigiisa waa dhaafay waxa la marayaa maanta waa 2014 kii dadku aqliyeen maanta inuu isagoo kale Soomaali baarlamaankeeda gala ma buu aheyn maana waxa weeye dadkii dawladdii hore Faisal hadaan ku weydiyo ugu dambeystii hadaan ku weydiyo iminka ee dadka mida dadka raayiga ka qayb galay ayaa waxa ay saluugsan yihiin Soomaaliland siyaasadeeda marka la fiiriyo in ay jiraan dad degan Soomaaliland dhexdeeda laakiin aan la tirinin ama aan ka tirsanayn siyaasada oo oranaya dib Soomaaliland ay isugu laabato adigu ma la qabtaa fikirkaas dad yacni aan la seenin qaybtoodi xagga Soomaaliland ma qabtaa inay jiraan oo degan Soomaaliland Soomaaliland wixii ka xun waan hagaajisanaa waanay hadda shirka wada tashi qabanana cidii wax saluugsanay waa laga hadlayaa laakiin waxa jirta waxaan laga doodi karin waxa laga doodi waxa weey goonisaaga Soomaaliland horena uu jiray heemakan uu jiraa tii hore waxaan ku helay duco tan diig baan ku soo xilay xasuuqa maanta laga xishoodeen lagu qoro meesha ee declaration-ka waa la xasuuqay jina sheer baan lagu sameeyay marka tani wax laga hadla ma laakiin beel kasta oo qabanaysa waan ogna beel badan baa qabanaya laakiin micnaheedu ma aha Soomaaliland la waayay hadan saamigay waayay ma aha waa musaxayna wixii naga qaba gudahayay ninka la yiraahdo Faisal waxa tahay gudoomiyaha xisbiga Ucid maadaama aad joogtid magaalada Hargeysa hadalkaaga waxa ku jiray Soomaaliya in la haysto Soomaaliyana waa dawlad federaal ah madaxweyne leedahay ra'iisul wasaare leedahay golo wasiiray leedahay safaradii adduunka oo dhan baa fadhiya ambassadorskii baa fadhiya arintaas madugu kuma muuqato miya Soomaaliland waxa weey dawlad ma hayna ilaahan shisheey waan ku xitraabsana weyn dawlad dul ma haysata dal ma haysata kismaaya ma haysato baydhabo ma haysato garow ma haysato Soomaaliya Italiya ay jirtay meel qudha laga xukumi jiray maanta afar maamul baa jira intaaso wadan waxa jira kala staataa oo askar ay jirto waxa jirta niman deganiyaha ka socda
مدن فيصل مدن آتشاك تي كسمايو مامول ككجرة جوبا فدرالكو كتر سيهاي قروة مامول قبلات كابنتلان فدرالكو كتر سيهاي إمنك واحد سب جرام مامول قبلات يكلا سيدا حبيني يحب سيدا قل مدوك أرنتا أدوكو مديدنتا فيصل أدوكو هرقيسي جوغا دوا هي غير لو قصوا ولي هذا مشي سوا ما ابغى قصوا تام واخا وهي سومااليه يدي وا كلا غوغا اي سو شم افر دقمه نكون افر ما مال غوبلين يغي ميدكا هابا افر وكلا بخيا اماغي كوسو بيري دولتي هنا ده هلكي ما كو نكون ما حاتودي انا كدغت شرعي اني نقدان دوله غارو دوله غوبليدو تايل شعقه هنا ما خارنت ميدي سو ما عقل دله ما ما تايلا هريسي فيصل او امد غود اهان غوبلكه دغان وختري كرا اد غودوميسان ادو هورسيد كا ارينتا كا ورن marka aanu walaaga Soomaalida Soomaalidu walaageedu arkay inaan isku barbar korno laakiin waxaan caashina way jiro waana xafina wixii la dadka ma xasuuqay waa xafinay ee dambiga laga galay laakiin waxaanan afiyeen oo mar dambe aanan galeen caruurtiyada iyo caruurtooda inaan khatar kale galeeno oo damaanad qaad aan qaadi karin mid damaanad aan lahayn wax way doonistaag dhinaca kale Faisal marka la tirinayo gobolada Soomaaliland gobolka Maroodi Jeex gobolka Salal gobolka Awdal gobolka Sool gobolka Sanaag ayaa la yiraahdaa waxa jira Awdal State waxa jira Qaatuma State arintaas adigu ma diidan tahay adeer waxa soo iska beeber waa magac kaasi afar shan qof oo dibadda jooga inuu madaxweyne oo Soomaaliya jirta Soomaaliya taay jirta ilaa hasha waxa jira sagaal madaxweyne waa iska magac kaadu iska sameeyay laakiin Soomaaliland waa lug yahay inuu structure ka jiro golayaal ka jiraan baarlamaan ka jiro ciidamada nidaam ay leedahay dowladnimo adduunka dhan baa doorasho ka dhacan ma waxa ku sheekaysan adduunku soo noqday inay default state tahay maanta waxa weeye in arinta la ilaaha waxa fadhiix ku soo qaad ma leeyahay xaraam iyo xaraamaha in kelmadda la ilaaha isku soo noqosho iyo midnimo iyo jabuurad maanta la ilaalinayo oo dhisan Soomaali ma jirto waa tii Soomaali burburtay waa afarta oo kala qartay Soomaali iyo Italia ana gaar baa u baxnay marka waqtiga iska luminay gurigiina hagaajisa iyo waxaan sheegay dadku waana aad iyo aad Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga Ucid ee mucaaradka ee Soomaaliland oo isagoo jooga magaalada Hargeysa barnaamijkan igala qayb galay markii hore aad buu maadsiyay iminkana leenka telefoonka soo galay ee yiri waxa isoo kiciyay hadalka xildhibaanka Maxamed Cabdi Yuusuf ee yiri Soomaaliland Jamhuuriyad maaha aad baad u mahadsantaa waa kaaga mahadcelinaya barnaamijkan aad igala qayb gashay halkaad weli naga la socotaan daawad iyo telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijkeena ra'yiga leenka kale ee telefoonka salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuhu aleekum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuhu haa walaal ku soo dhawow barnaamijka ra'yiga magacaaga halka joogtid walaal waxa la yiraahdaa Cabdi Xasan baa la yiraahdaa wa salaamaya salaam afartii waxaan ka rabaa inaan qayb qaato barnaamijkan si fiican walaal waxaan rabaa waxaad iga horeeyaan maleenaya maxaa ninki la yiraahdo Faisal Cali Waraabe aad iyo aad oo mucaaradka xisbiyada ka dhisan Soomaaliland ka mid ah wuxuu u jawaabay Maxamed Cabdi Yuusuf waa gartay horta waxa binaadku wuxuu ku fiican yahay wuxuu qofku inuu taariikhdiisa iyo historigiisa dib ugu baaro waxa uu ku hadlay oo ummada uu kula hadlay oo hore iyo waxa uu hadda ku hadlaa inuu kala saaro dhowr maalmood ka horba wuxuu ahaa waxaan aadeynaa Soomaaliya wuxuu lahaa waa gartay hadda inuu yiraahdo haddana waa xaaraan iyo dad baa Soomaali oo dadku waa iswada lahayay walo gaar loo laayay ma ii jirto waa gartay kii genocide ka sameeyey Hargeysa wada dhoobayeen waa gartay wada dhex dadkii baabiyey sida inoo cali markaad fiirisid marka arintaas waa arin laga soo gudbay adiga siday kuugu muuqataa wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland iminka seed u aragtaa adigu raayigaaga tayay waxaan arkaa Soomaaliya waa mid waa gartay ma kala gooyin karo waa gartay ninkii isku dayay inuu kala gooyana isaga daalay
aad baad u mahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay iyo ra'yigaaga iyo telefishinka caalamiga universal oo aad kala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum walaal. Walaalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dani maag baan ka soo hadlayaa, waana maamo soomaaliyeed. Marka ra'yigaaga ku aadan soomaaliya iyo somalilan inay wada hadlaan, inay isfahmaan, inaanay isfahmin, siduu yahay? Waxa weeye annaga haddii nalaga talagelinaya annagu soomaaliya hal xabo baan ka dhigi lahayn, waa haddii tale nalaga weydiinayo. Marka adigu mahaweenkaad ka hadlaysaa, mahaweenkaad u hadlaysaa adigu walaal, marka mase dadka Denmark degan walaal, in alla intii aanu isku mawqifnahay, in alla intii aan isku mawqifnahay, waxaan jeclaan lahayd Soomaaliya inay hal mid noqoto, ma garat? Si fiican. Waxa weeye agimadhiga waan ku salaamayaa, waa adiga hor dhacday nin aan aada iyo aada u tageersan nahay baa tahay, kolleyba anigu shaqsi ahaan nin saxamad yar baa tahay. Wariyayaasha in badan waxaanu ka fahannaa saxamad, waxay iska hor keenaan laba nin oo aad iyo aad isugu bootaynaya, kuwa feer isu duubanaya iska hor keenaan, nin isku dayo soomaalida inuu qanciyaa tahay. Waxaan ku leenahay meeshaas ka sii wad, bilad sharafna anigu kolleyba qof baan ahay oo waan ku guddoonsiin lahaa hadday taladayda tahay agmadhiga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigoo kale oo wada miiran oo saxamad yar baan ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inaad halka adiga ahaan ka sii wadid Soomaaliyana, waxaan ugu ducaynaynaa inay hal xabba noqoto. Waxaa la yidhi doqoni meesha lagu diriray ogeyd, meesha lagu heshiiyey ma ogeyn. Hadda nimankii u dambeeyey oo hadlayay, ninkii u dambeeyey, ninkii ka horreeyey magiciisa ma raba inaan ku dhawaaqo. Waxa weeye ninka keli ah oo Soomaaliya aan meelna cafin, meelna cafin, meesha uu ka soo jeeda ma cafiyo, madaxweynihiisa ma cafiyo, kuwa dariska la-a ma cafiyo. Shalay buu lahaa wax la yidhaahdo Soomaalilan ma jirto. Darraad buu lahaa maalin walbuu ku celceliyaa, haddana wuxuu ku baaqayaa kala go-a Soomaaliyuu ku baaqayaa. Waa ra'yi weyaan, waa ra'yi walaal, waa ra'yi. Waa qofka ra'yigiisa waayo, qofka siyaasiga ah iyo qofka shaqsiga ra'yigiisa ayuu cabirayaa. Maxaa yeelay barnaamijkiya ra'yiyo dadku isku fikir ma noqonayaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa maamo Soomaaliyeed oo joogta magaalada magaalo ka mid a magaalooyinka waddanka Denmark oo barnaamijka igala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga halkaad joogtid? walaal, magacaydu waxaa la yihahdaa Cumar Xasan Dhaqane, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Jarmalka. Haya, marka Cumar Xasan Dhaqane, ra'yigaaga Soomaaliya iyo Soomaalilan ka waran. Ra'yigayga Soomaaliya iyo Soomaalilan haddaan ka wada hadlo, horta waa Soomaaliya Soomaalilan ka jiraa ma jiraan, waa un hal Soomaali un baan nahay, magaceennana waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali, waddankana Soomaaliya iskale, ma fahantay? Waa gartay. Ra'yigii marka haddaan ka hadlo, dad kale guri kale ma nihin, dad walaalaha un nahay, waxaana fiican inaad ku soo dhawaano oo wada hadalno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ra'yigaaga adigoo Jarmalka jooga. Gabadhii ayuu barnaamijku ku dhow yahay, telefoonka ugu dambeeya ayaan qaadanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga Universal, magacaaga halkaad joogtid? Walaal Axmed baa la yidhahdaa, Londonna waan kaa soo wacayaa. Haye, dhowr qodob baan doonayaa inaan wax yar ka yidhaahdo. Haye walaal. Oo ku saabsan wada hadallada hadda socda. Haye walaal. iyo historically in dib loogu yaro noqdo wixii dhacay ee kalifay in Soomaalidu ay sida tan noqoto. Haye, sida aynu wada ognahay, xukun militariyaba waddanka haystay oo cidnaba aanu aabi yeelayna, cidii kasoo horjeesa talaynayay la dagaalamayay. Waa gartay. Marka jabhadaha ku kacay, jabhaduhuna iyaguna dadka way leynayeen, markaa Soomaali way isdilaysay gaas kastaba. Si fiican. Marka sidaa awgeed anigu ma qabo waxa suuq la yidhaahdo oo jira inuu jiro, because waxaa la yidhi ninka inaa rag wuxuu ka siman yahay waxa ka maqan ilo xasuustii iyo waxa ku maqan ilowshiyihii. Waa gartay. Marka jamhadahani dad bay leynayeen, dad faamiliyay leynayeen, marka inay ogaadaan in Soomaalida nin kastaba uu ogyahay cidda ka maqan iyo cidda ay kaga maqan yihiin. Laakiin in lays wareysto, maxaa dhacay, see waxay yihiin, maxaa khaldanaa, maxaa wax ku hagaagi karaan, miyaan loo baahnayn? Way ku hagaagi karaan iminka, tusaale ahaan anigu gobollada Khartoum state baan ka soo jeedaa,
aan aniga iyo dadkayguna ma qaban go'itaan dastuurka aan maamulkani uu ku dooday uu yiraahdo dhowr 97% daa codayna deegaankayga loogama codaynin waa gartay oo anagu kuma aanan jirin codaynta degmo hal degmo oo aan degno kuma aanan codaynin in wadanku kala go'o aad iyo aad marka adinku waxaad aaminsantihiin minimo marka MP-yada xagga naga joogana mid kaliya aanu cod ku soo saarnay kuma jira wadan la nominate gareeyay ma garanaysaa waa gartay marka Soomaali haysu timaado hawada hadasho laakiin waxa xaqiiqda jira waa ciqaaha laga wada hadlo aad iyo aad haddii Soomaali isku soo qabsan ay isku noqonaysay haday kala go'aysaba ha de ninkii doonaya inuu Soomaali ka go'o isagu ha ka go'o laakiin ninkan doonaynin inaan lagu dirqiyin weeye dadka Soomaaliyeed ee waanu go'aynaana waxaan anigu kula talin lahaa ha inay xaq sahmaan oo Soomaali oo dhan baa istishay iminkana wax waqti fara badan baan ka soo wareegay waagii siyaad barid dadku dilay la dhowr 20 sano ka soo wareegtay inta Soomaaliye siyaasay baa ka badan aad baad u maadsanta walaal wakaaga mahad celinaya waqtiga ayaa gabagaba ah telefoonka ugu dambeeya markan ayaan ka dhigayaa kan iyadoo kii hore aan iri laakiin hal telefoon ayaa ku jiray sidaan filayo salaam aleekum raxmatullahi wabarakaatuh waalaikum salaam waraxmatullah waxa ku hadlaya cabdiweli oo london jooga cabdiweli fikirkaaga ku saabsan soomaaliya iyo somaliland muxuu yahay somaliland iyo soomaali waxay kaliya yihiin soomaali ilaa haddeer waxa qaska ka socda oo dhan waa somaliland u soo ba sababtoo ah maxay sababtaad ku caddayn kartaa arrinkaas adigu aad la soo booday maxaad ku caddayn kartaa waxaan ku caddayn karaa puntland inay dowlad suubiso somaliland ayaa u soo ba kismaayo inay dowlad kula kacdo somaliland laakiin shaqayskuma laha ninka la yihaahdo barnaamijka igala qaybgalayow puntland waa maamul goboleed ka tirsan soomaaliya calankii soomaaliya ayaa ka taagan kuma aanay dhihin waa go'nay laakiin somaliland waxay ku tiri anagu dhabarkaan idin xijinay waana dib badantiin haddaad soomaalitihiin adigu taama diidantahay taa waxay keenaysaa waxay dhalin kartaa hadday somaliland ay samaysato dowlad gooni ah mid kastan hadhow inay isbedesho oo calan gooni inay la soo baxdo waa laga yaabaa haddana waxaa ii cadaynaysa waagii siyaad bare allahu naxariisto uu la dagaalami jiray waqooyiga sababtoo ah waxa fidna soomaaliya ku hayo dhan ayaa intaasa ka imaan jiray taa lama oran karo jabhado ayaa jiray ka horeeyay jabhadii SNM jabhadii SNM waxaa ka horreeyay jabhado kale maxamed siyaad barre xukuumaddiisii dhexe ee militarigu waxay dagaal ku qaaday dad kala duwan oo degan gobollada soomaaliya iyagu kuwii ugu dambeeyey ba ahayn haddii marka iyagu kuwii ugu dambeeyey ee lala dagaalama ay yihiin oo ay jabhad noqdeen iyaguna dowladda la dagaalamaya jabhadaha kale oo ka horreeyay iyo kuwa iyaga kasii dambeeyey maxaad kuwa adigu aamusaysaa intaas oo dhan waxaa caddaynaysa jabhadahaas oo kasoo aasaasmay waqooyiga waxa soomaaliya oo dhan oo fidna ilaa hadeer ka socoto oo demi la'dahay ayaga u soo bax barnaamijka ayaa gabagaba ah aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahad celinaya inaad igala qayb qaadato daawadayaal barnaamijka ayaan intaa kusoo qatimaya waxaan si gaara ugu mahad celinayaa intii barnaamijka igala qayb qaadatay iyadoo weliba uu ka mid ahaa madaxweynaha somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo isagoo eraboorka ka baxaya hargeysa in yar ka yiri shirka faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid oo barnaamijkana hore igala qayb qaatay isagoo hargeysa jooga markii dambena laynka telefoonka ii soo galay kadib markuu sabab uga dhigay waxaan ka jeebsan waayey oo inaan ka daba hadlo aan jeclaystay xildhibaanka la yihaahda maxamed cabdi yuusuf maxamed cabdi yuusuf lafahantiisa u mahad celinaya isagoo jooga magaalada muqdisho dhammaan intii ila hadashay kuwa aan ila hadlin kuwa usoo geli waayey iyo kuwa daawanayaba si gaaraan ugu mahad celinayaa maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee universal xafiiskooda magaalada muqdishona si gaaraan ugu mahad celinaya oo barnaamijka iyo weliba xafiiska magaalada hargeysa cabdirashiid maxamed nuur cabdiraziis rashka iyo weliba cabdiqani maxamuud ba iyo aadan saalimiin oo istuudiya joogana waa u mahad celinaya intaan u yarahay una weynahay anigoo cagta caatiya waa dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.